koob lagu maamusay bisha barakeysanay Ramadaan ayna dheelayeen dhalinyarada waaweyn ayaa lagu qabtay magaalada Columbus Ohio kaas oo habeenimadii xalay la soo afmeeray waxa soo abaabulay maraakan New American Dream oo hoggaaminaya Cabdullaahi oo loo yaqaan Amir waxana sidoo uu sheegay bisha soo socota bilaabanaya ciyaaro isku jira oo ay dheeli doonaan dhalinyarada yaryarka kuwa dhexe caruurta iyo waliba kuwa cuslaaday iyada oo laga dhigi doono koobkaasi mid ay la socdaan abaalmarinno aad cajiib u ah sida uu sheegay isla markaana lagu dhiirigelin doono dhalinyarada ujeedadu waa dhiirigelinta dhalinyarada iyo kajeedinta waxyaabaha xunxun oo ay ka mid yihiin gangiska iyo waliba daroogada sida waxa yiri Mir oo asagu markaasi ka warbixinayay ciyaarahan iyo ujeedada koobka ay u qabanayaan بسم الله مغاي هو عبد حسن وكم قاعد يرمير وحان عاو هل كان وتشوقنا أما أوني بيت مناسبة عن قوة إنه أنا كشر فيني بيش رمضان كريم كاهيت وعن دقني كوب أما ترمن أنت وحلو يقانو كوب كاس أو عاو عن رجينا إنه inu si farxad leh ugu soo dhamaado waa habeenkii uu koob ku soo ciyaaruhu ay soo gabgabobayeen waxa koobka ka qayb galay afar kooxood afarta kooxood waxa ilaahay duku samow galiyay final leeli saacaw laba kooxo kamida labada kalena waxay ku tartami doonaan insha Allah kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad marka kooxda koowaad waxay ku soo baxday 12 dhibcood kooxda labaadna waxay ku soo baxday 10 dhibcood wallahi koobkan waxaan u qabanay walaalow inaan bisha Ramadaanka ku weynaano sida horu sheegayba wal iskaga baahanyahay xilliga Ramadaanka in dadku mutaqaanay la madadaaliyo maadaama aanay koox hore u jirtay oo ilaa iyo 9 sano dhismayd waa markii ugu horeysay oo bishaan qabanno Ramadaanka oo noo suurto gashay fallaahu alxamdi إن شاء الله تعالى وأنا سيول الدنيا إلهي هدو نفط مردالي وسؤال في عنوي والله وأنا ديلينا وأنا كوحد أبوه ريسو كسو بحضي اللي يتم كده بعض كي داد وسؤال في عن ولالكي بشير رنتي أنا كوحد عن كاهي كابتن واهي وأنا كوحد أبوه ريسو عاو كوغو ليستي إنا الفينال كإماتو كسو بحضو نبعوك غاري اللي بيتوان سيدان هوري عن كوغوش يغيبا marka laga tago gudoomiyaha guud oo aan kooxdan aan tiimka afarta koox baan u ahay waa jirtaa koox aan goono uga tirsanahay waana koox caaw ciyaar doonta kulli waana daawan doonta insha Allah guul baan rajaynayaa magacaygu waa Sadiq Barleex waxaan ahay kabtanka kooxda Gahana waxaan galnay kaalinta saddexaad maaragtay koobkan aan qabsanay bisha Ramadaan si fiican buu noogu soo gabagabobay aad baan ugu faraxsanahay waan hambalyeynaynaa kooxda koobka qaaday aad iyo aad baan u mahadsantihiin intii maarta nagala soo qayb gashay iyo daawadayaasha dhamaan waa idiin mahadcelinayaa gaar ahaan taageerayaasha kooxda Gahana aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa waa mahadsantihiin salaam aleykum horta waa ku mahadsantihiin magacaygu waa Cumar tiimkaana maxaa waa xidigaha horta dadka I want to thank everybody here that's hosting the Valky the Kopka also there's a great team here this is one of the most valuable dadka halkaan ah Oh, we worked hard and well, just want to say thank you. Thank you. Thank you.